siirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumada federaalka soomaaliya axmed macalifika ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda hay-ad laga leeyahay dalka finland ee f c a kulankane ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaarada arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta siciid cabdulaahi calasow dhanka hay-adana waxaa uga qaybgalay ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda tommy jarvanina madaxa hay-ada ee soomaaliya icali garvanen iyo mas-uuliyiin kale sido kale intii uu kulankani socda ayaa mas-uuliyiinta ka socda hay-aadda waxay uga hadleen sidii ay u taageeri lahaayeen dhismaha golayaasha degmooyinka iyo arrimaha dib u heshiisiinta iyadoona sidoo kale ay ammaaneen howlaha ka socda gaalkacyo mas-uuliyiinta hay-ada ayaa sidoo kale waxay ka hadleen arrimaha bini aadamnimada iyo barnaamijyada ay ka fulinayaan baydhabo iyaga oo taageeray deegaanadaasi haddana waxa ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan gargaarada dheeraadka ay u baahan tahay soomaaliya dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta axmed macalifiqa ayaa hay-adda ku ammaanay shaqada ay ka qabtaan soomaaliya isagoona soo qaatay dowladda ay wado qorshayaala dib u habeen loogu sameynayo hanaanka kala duwan ay ku jirto midaynta hanaanka gargaarka sida ay uga go-an tahay ballaarinta dhismaha golayaasha degmooyinka iyo dhiirigelinta guuda nabadda iyo dib u heshiisiinta wasiir axmed macaalifiqa ayaa waxa uu hay-adaha caalamiga ay kamid tahay hae-ada f c e ka codsaday in ay kala shaqeeyaan wasaaradda arrimaha xasilinta iyo nabadeynta ee deegaanada laga xoreynaya al-shabaab wasiirka ayaa sidoo kaleeto waxa uu ugu dambeyna ka hadlay xaalada abaaraha ee dalka isagoona faray in hay-adaha gargaarka ay sisimana ugu tagaan dhammaan maamulada iyo deegaanada kala duwan waxa uuna ku adkeeyey in la mideeyo dadaalada gargaarka si looga baxo xaalada khatarta ايا بارا كجيرا الصوماليا مرين علي نور مارزا سي بي اي تي في مقدشو